warmurtiyada soo saareen wadamada beesha caalamka gaar ahaan wadamada Soomaaliland ka taageera dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa warmurtiyadkoodaasi waxay walaac xoogan kaga muujiyeen go'aankii u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada islamarkaana uu soo horreysiyey in la qabto doorashada madaxtinimada waxaana beesha caalamka ay sheegtay in go'aankaas uu madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray uu yahay mid aan wax daruuriya loo haynin islamarkaana uu meel kaga dhacayo go'aankii hore uu soo saaray ahayd in mar la wada qabto doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiilada 72-ka Maarij ee guddoomiyaha maxkamadda sarena uu ansixiyey. Sidoo kale beesha caalamka ayaa warmurtiyeedkeedaasi waxay ku sheegtay kala qaadida doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiiladu ay dhaawac weyn ku keeni doonto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, islamarkaana ay dalka si weyn uga dhacday diiwaangelinta codbixiyaasha. Shacabka Soomaalilandna bay yidhaahdeen ay u diyaar garoobeen sidii ay u tijaabin lahaayeen doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimada oo mar la wada qabto. Warmurtiyeedkaasi kadib ayaa iyaguna waxa maanta warbaahinta la hadlay sida ay u arkaan warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada beesha caalamka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland Cudin Jeneer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane beesha Maxamed Faarax iyaguna si isku mid ah u sheegay in beesha caalamku aanay ogeyn danta Soomaaliland balse iyagu dib uga wada tashan doonaan. iyagoona ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen adduunka waxyaaba ka arko tirasayna sii jirana inaga waxaan samaysanay dimuqraadiyada inaga samaysanay nabadda inaga samaysanay alxamdulilah rabbi caalamiin institutions ina dib u abuuranay naqar abuur isku dhaafnay nabadgelyo inaga samaynay marka cidaltu wixii inaga ugu digteed garan karta horta ma jirto بس عارف احنا ورا الشقايين بلا ما نسيت من جوا الشقايين لكن واحد كاستوى حوي واحد كهرة يا حوي نبت جلدة يوم بدنا مضى الشعب جينا غير سوى مالنا إدنا لو قدوا فريسة مال تناشر كومنتو قنا وانا كلا سارتا سي سوى مالي أولا ما عانوش أوي شين كاستا سي سوى بليان اسكم استماشر وإذا ما كانتاي ويلي سيد دبا وحكمته يسو ما لا دو ثلاثه عن تبايس وين الكاسا وسي قولا اولا ولا ما انا لا انا ما انا ما ده لو حرب ما سو ما لا مرحله انت كحن اي صمت اسد عالمكو وا لو شرحي waxaa weeye danaha Soomaaliya anaga og waxaa weeye nabad galiyo daro iyo dhibaato iyo in ka dhacdo dalka ee dalku diyaar uma aha marka waxa weeye labada doorasho isma qaadi karaan ee waqti badan baa saaban qaybsu qaybsanaya marka sidaa daraadeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado warmurtiyeedka ay soo saareen wadamada beesha caalamka ee walaaca xoogan ay kaga muujiyeen kala qaadista doorashada madaxtinimada iyo togolaha wakiilada ayaa waxa ka dambeysay kadib markay maanta mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod buuxa ay ku taageereen in go'aankii madaxweynaha kala qaadida labadaasi doorasho ay taageersan yihiin cabdiraxmaan abdullaahi fantastic star tv Hargeysa.